kulanti waxaan wanaagsan idin lahaantiin baa khiyaarta hawada naga la socota ay ku soo dhawaada warka xilligan Universal TV oo si toos ah idin ka soo tabineyno xaruntaana ku leenahay magaalada Hargeysa anigoo Nuruddin Cali Joogaba warka idin la socodsiinaya qodobada ugu doorka laranana waxa kamida madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir degdeg ah oo gaamiyasha muslimiinta uga furmay magaalada Makkah ayaa kulamo duceed iyo waxa uu la qaatay madax ka socota qaar ka mid ah wadamada carabta ee shirka ka qayb galaya baaq kama dambeysa oo ka soo baxay shirka magaalada Makkah ayaa dawladda Iran waxa dusha laga huyay eedo ay ka mid yihiin abaabulka argagixisada weeraro gantaal ah oo lala beegsado waddanka Sacuudiga iyo weliba weeraro lagu qaaday 4 markab oo ah kuwa ganacsiga iyo weliba sidoo kale 3 jasiiradood oo uu leeyahay Imaaraadkii oo la sheegay in Iran inay haysato Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana waxa uu soo xiray imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Soomaaliya oo sanadkan ay ka qayb galayaan in ka badan 230,000 oo arday isla markaana socday laga soo bilaabo 7-20kii bishan May. Waxa kale oo warkaan idinku haynaa sheekada ugu hadalhay inta badan toddobaadkan oo ah madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo salaadii maqrib la tukaday xalayto muslimiinta magaalada Nairobi madaxweynuhu ayaa waxa uu sameeyay 5 arrimood oo cajiib ah markii uu galay masjidka waxa uu iska bixiyay sida la sheegay kabaha waana weyse qaatay sidii uu aad u fahamsan yahay weysada kadibna salaada maqrib ayuu la xidhay safka hore ee jamca masjidka iyadoo markii ugu dambeysana la gudoonsiiyay kitaab quraanka kariimka sheekadaasoo dhammaystiran ayaanu idinku haynaa warka ee daawadayaal waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Barakeysan ee Makka kana qayb galaya shir madaxeedka wadamada Islaamka oo ka furmay magaalada Makka ayaa waxaa kulamo gaar ah u la yeeshay madax sarsare oo ka socda wadamada Carabta madaxweynaha ayaa inta uu shirku socdo waxa uu la sii kulmi doonaa hoggaamiyaasha carbeed iyo guud ahaan kuwa Islaamka ee isugu yimid shirka degdega ah ee ka furmay magaalada Makka oo lagaga hadlayo arrimaha Islaamka wariyaha nooga soo warramay Makka Cabdirashiid Maxamed Rashka ayaa warka noo soo diray kulankan ka furmay magaalada Barakeysan ee Makka Al-Mukarrama ayaa ujeedkiisu ahaa mid inta badan ay ka soo qaybgalayeen wadamada ku buhoobay ururka Islaamka taasoo looga hadlayo arrimaha Islaamka gaar ahaan sidii gacan loogu geysan lahaa wadamada dhibaateysan ee dalalka Islaamka kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayadoo la filayo caawa inuu khudbadiisa ku aadan ee kulanka ururka Islaamka oo ka jeediyo magaalada Barakeysan ee Makka Al-Mukarrama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 2 casho la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Barakeysan ee Makka Al-Mukarrama ayaa ka qayb galay shir degdeg ah oo isugu yeeray boqorka Sacuudiga boqor Salmaan bin Cabdul Caziis shirkan ay isugu yimaadeen 22 dal ee ka kooban jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amruhii u dambeeyay ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka jaamacadda Carabta shirkan intuu socdayna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kulan duceedyo la qaatay ninka haatan hoggaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee Suudaan sareeyo guud Cabdul Fatax Al Burhaan wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaaraha Qatar Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Al Thani ra'iisul wasaaraha madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo ka soo qayb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doona oo ururka iskaashiga Islaamka isugu imanayaan way ku beegantay 7-20ka bishan Barakeysan ee Ramadaan ayaa xaramka Barakeysan waxaa ku sugan dadyow gudwadanaya waajibaadka cumrada oo ku sugan xaramka gudihiisa dadkaas waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo sanadkan gudanaya cumrada wariyaha nooga soo warramay Makka ayaa waxa la kulmay dad Soomaaliyeed oo ka qayb galaya ama gudanaya sanadkan cumrada oo ku sugan magaalada Makka Mukarrama
ayadu caawa ay ku beegan tahay 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ayagu soo cimreystay waxa weydiiyey dareenkooda ku aadan muhiimadda ee leedahay maalintan barakeysan ee 27-ka bisha Ramadaan. Is it first time or? This is my first time actually on the Madre. I don't know, I'm not sure if I can, I'm not sure if I can. I'm not sure if I can, I'm not sure if I can. والله مسلمين تنا ونسوي الدعائين ونا نقوم بالجرا إن شاء الله إنه إلهي وفجيو وعن مقرية إن شاء الله إنه هل كان أقول أن ربي الله الكريم هل كسر الله من عباد الصدر إن شاء الله بار لا ودي ما أنا في مجال ده بركز على مكة والكرم والله حتى سعود الشركة والرضا الإسلام كا وحنا نفعل يا إن بعد فاكر التاو سبيا سود الدنيا سود الدنيا برضو ما راح برضو الإسلام كا بالسير رئيس الوزراء الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حسن علي خير يا وحو صاحب امتحانات كشهادة الدكسية الصرية الصومالية وسعودي إلى تطبيق لواتنك بيشن مي إسلام مركان الصنة كان أي كقيب جليان ويران كوبي صدون كون أو أرضي الدكسية الصرية كقلين جمين يا صنة كان بتحوينها وهلية وزير كا وحبرشطة يا صومالية يا وحو بغضي قار كم إذا حرمها وامتحان كوكسعدا رئيس الوزراء حكومة فدرالك صوماليا حسن علي قير يوزيرك وزارة وحبرشة هده يتعلين تصلاة يا سوحري امتحاناتك شهادة الدكسية سراء دلك أرديدا كقيب قادت امتحاناتك يا تردود اللغو شاقي صدن يكوكن لبابق القنطن يسيديد أردي يدون امتحاناتك نوسي اسكوميدا وغسع دي قدهان دلك رئيس الوزراء هي وزيرك وزارة وحبرشة أيا بغضي حرون تقهير جامعة ومدى الصومالية وكم إذا قوبها امتحانات كمال مهان كسعودي وزيرك وزارة وحبرشة إدلك الصومالية عبد الله قود أحبر أيا رئيس الوزراء قوار بحي مرحلة ديه وصامر امتحانات كان مانتي وزارة وحبرشة يو بهذا وحبرشة لما انتت وحاشرفوها إن ونصوى شرفي برايم مينستركا وكورمير نقرأ قيب قلي ما أنت قدم بيسي امتحانك هذا هو ما هاد علنينا هذا مهم لو هاد برايم مينستركو يمادو محايا لي هذا الكيس انت بنا عرضاو على الله شهداء إنا يهيم مدح دي مستقبلك ما أنت وحن نسيب ويا لاني إنو تغو برايم مينستركا فصل كي وأفر سنة وحقول لي جناعي أرضي امتحان كوجريس ما شاء الله أرضي وقام موقتي إن حد يفصل كان برايم مينستر كو كسر بحاي يجونا نقوم كران برايم مينستر يو وحكم عكس أرنتي لو شيء جرى أرضي واحد إن مروا البابيين مستقبل كي وضنك ما أنت إن وس براكتيكال أو موقته وما تقعنا أرضي مثال أسيو runtii waa uga mahad celinayna prime ministerka oo runtii mar horena nagu taageeray naguna ma taqaana korjeektay imtixaanka ku celintiisii iyo qaadidiisii iyo daar garowgiisii iyo howlaha faraha badan la qabtay oo mar walba la socdayna waa uga mahad celinayna waxaan uga mahad celinayna inuu maantay muxuu ahaa uu suuro geliyay إن ومحوها أرددي امتحانك جليسي وهرستاغو لقيب صدو وحا دريمايان رنتي وحوين الغفر حقيقي هاد مانتي ومانتو الدنبيسي امتحانك هدي إبا إدمو وعلو قد بدونا سحتان كيسي وعن رجينا أردد الصومالية مالكستي جوغان هي والدين تبا قول أيان رجينا يا رئيس الوزراء حكومة الصومالية أي أرضي الصومالية كقب قشاي امتحانات كشهادة دكتورية صار أرجي يقول وحقنا كل الدردان ما إني وحبر الشدو ده هالكاسي كسي وطن محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مجلة مقدشو
madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeysay waxa uu muslimiinta magaalada Nairobi uu kula tukaday salaadii maqrib ee xalayto masjid jaamaca magaalada Nairobi. madaxweynaha ayaa sidoo kale dadka muslimiinta kula hadlay gudaha masjidkaasi isagoo ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada guud isla markaana sheegay in falal kasta oo argagixiso oo ka dhaca waddanka Kenya aan loo aanayn doonin muslimiinta oo keliya. madaxweynaha ayaa markii ugu dambeysay waxaa la guddoonsiiyey kitaab qur-aanka kariimka ah. warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil. madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bulshada muslimiinta kala qaybgalay munaasabad afur oo ka dhacday gudaha masaajidka weyn ee jaamiya Moske ee magaalada Nairobi. madaxweyne Uhuru Kenyatta waa ay weheliyeen wasiirro ka tirsan dowladdiisa, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale, iyo boroosaabka magaalada Nairobi markii uu soo gaaray masaajidka jaamiya weysaystay asagoo galay sabka hore ee masaajidka kadibna salaada maqrib la tukaday kumanaan muslimiina. Uhuru Kenyatta oo hadal jeediyey kadib salaada maqrib ayaa bulshada muslimiinta oo ku nool waddankan Kenya iyo guud ahaan Kenyaanka ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada ka dhaxaysa taageerada maamulka uu hogaamiyo. sidoo kale madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka codsaday bulshada muslimiinta in dowladda lagu gacansiiyo la dagaalanka argagixisada iyo xagjirka uu ku tilmaamay inay yihiin khatar ka dhan ammaanka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in argagixisadu ay cadow ku yihiin muslimiinta iyo dadka aan muslimka ahayn labadaba, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo cirib tiri lahaa. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo madaxweyne Uhuru Kenyatta ku weheelinayay booqashada masaajidka, ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen arrimo badan oo muhiim u ah bulshada muslimiinta oo ay ka mid tahay in maalinta ciidul adxa laga dhigo maalin fasax qaran. ugu dambeyntii, culimada masaajidka ayaa guddoonsiiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta kitaab qur-aan, waxa uuna ku guddoomay gacanta bidixe, waxa uuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Kenya isagoo xilhaya masaajid gala. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi. guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha gobolkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka dhex taagneed sida la sheegay ismariwaa dhinaca maamulka gobolka ah. wariyahayaga Xuseen Cateeye Jaamac ayaa warkan nooga soo diray magaalada Borama. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sagaal ayaa qiray inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Awdal, waxaanuu sidoo kale ka jawaabay eedeymo uga yimiday xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu oo ay isku xafiis ka wada tirsan yihiin, waxaana xiisadani midimidi ku taagtaa ay soo shaasaaraysa khilaaf huursan oo ka dhexeeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal. marka dib loo milicsado dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha khilaafkan, ayaa waxa uu soo ifbaxood u ahaa hadal ka soo yeedhay xildhibaan Cabdi Ismaan Dhagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Borama, kaasi oo cambaareeyey barasaabka gobolka Awdal. balse ahaatee barasaabkii gobolku uu ka baxsaday waa ugu ka maqan yahay ilaa hadda, cidna maalintii ma eriyen, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. saraakiisha la laayaana ugu xigay waan u yeedhay baa maalintan Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habas ahaatee wuu ka baxsaday kuna soo noqon maayo. xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duuduu oo laba maalmood kadib shir jaraa'id qabtay ayaa isaguna dhaliilo ka badantii xildhibaan Dhagaweyne dusha ka saaray barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sagaal oo ku qoonsaday inuu goobjoog ka ahaa goobtii lagu dhaliilay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. waxaa kaloo nasiib darraa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo ahaa kusimihii barasaabka oo xildhibaanka hadlayay garab taagnaa oo sacabka u tumayey, taasna waa mid labaad oo nasiib darra. ninkii gobolka lagaga tegey ee mas-uulka ka sii ahaa ee shaqada iska lahaa in mas-uulkiisii ka sarreeyey saaxiibkii madaxweynuhu wada magacaabay lagu garab cahayo isaguna uu kaag sacab tumo, arrin uu ku matali karo qaranka maaha. maalin kadib barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sagaal oo isaguna furka turay ayaa ka jawaabay eedahan uga yimiday xogayaha gobolka Awdal iyo waxyaabaha uu salka ku hayo khilaafkan ka dhexeeya isaga iyo barasaabka gobolka Awdal. maalin khamiista jimca iyo sabti baa kaa dhisitiida tuukimay wuxuu yidhi wasiirka arrimaha kufi lacagti miyna kusoo gaarin ima soo gaarin maar iminkay kusoo gaarin saabka uu la hadlay barasaabkii oo xanaaqsan bay la soo hadlay inale
ku eriyaa halku daawada ku leeyahay sagaashigtoon waan ku eriyaa waxaad ugu ashkataysa wasiir gaarimaha gudaha ma yeelayo waan ku eriyaa ta eriga halkuu ka keenay awoodda isuu ku leeyahay sagaashigtoon kadib waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegay lacagtii 18 milyan lagu qabanayay inay soo gaarin nin halkan shalay iga jawaabayay oo mase dambaal anu aqaano anu dambaal baan bax warna anigu soo sidaa warna bare saabki u sidaa waa dambaal sidi ayaa ii yimiday wuxuu yidhi bare saabkii ma lacagtii baad ku ashkataysay ma wasaaraddu maanu sheegay wuxuu ahaa saleebaan baa ilmo gooyay oo lacagta haysay yii waa maayarka afkaasi dambaal buu iga soo gaaray isagaan ku hayaa mase dambaal dabi oo ka mid ahaa 17 qof ee gudiga ma qaaday kadib wuxuu yidhi gudiga ma galayo xeeb jeedeeya waxaa ka maraga 17 qof ee gudiga ninka qaranku mis aad noqday ee qaranka diiday inuu gudiga qaranka kama noqdo ee aniga ugu sheegay dambiyey isagaa ka jawaabi doona Xuseen Atiye Jaamac Xuseen Gafni Universal TV Borama hoggaamiyaasha muslimiinta iyo carabta oo shir degdeg ah uga socda magaalada Makkah Mukarrama ee waddanka Sacuudiga ayaa dawladda Iran waxay dusha ka hooyeen eedo tiro badan oo ay ka mid tahay in ay maalgeliso argagixisada isla markaana waxa maamulka ay u soo jeediyeen in ay joojiso hawlaha rabshadaha oo ay sheegeen in ay ka wado gudaha gobolka gacanka carabta madaxda carabta iyo muslimiinta oo shir ku leh magaalada Makkah Mukarrama ayaa dawladda Iran ku eedeeyay in hawlo xasilooni darro ay ka wado gudaha gacanka carabta waxaa lagu baaqay in tallaabo culus laga qaado maamulka Iran oo lagu eedeynayo inuu abaabulayo argagixisada baaqa jimcihii maanta ka soo baxay shir madaxeedka muslimiinta ee Makkah waxaa xukuumadda Tehran loogu baaqay in dhaqso ay u joojiso maalgelinta iyo taageeridda argagixisada ee gobollo ka mid a gacanka carabta madaxda carabtu waxaa Iran ku eedeeyeen weerar xiisad kaaloosay gudaha gacanka carabta oo horaantii bishan lagu qaaday 4 ka mid a maraakiibta ganacsiga saliidda oo marayay biyaha Imaaraadka hoggaamiyaasha shirku waxa ay beesha caalamka ugu baaqeen in Iran laga joojiyo sii xoojinta awooddeeda nukliyeerka waxaa kale oo ka mid ahaa baaqa kama dambaysta ah ee ka soo baxay shirkan Khamiistii ka furmay magaalada barakeysan ee Makka Iran oo lagu eedeeyey inay faragelin ku leedahay dagaalada ragaadiyay waddanka Syria waxaa kale oo lagu eedeeyey gantaallo ay samaysay oo laga soo riday Yemen isla markaana lala beegsado dhulka barakeysan ee Sacuudiga waxaa madaxda muslimiintu ay Iran ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayso arrimaha waddanka Bahrain isla markaana ay maalgeliso kooxa argagixisa oo halka ka abuurmay Iran oo dusha laga saaray eeda ah inay qabsatay 3 jasiiradood oo uu leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa loo jeediyay in gabi ahaanba ay ka tanaarsiso jasiiradahaasi dhinaca kale waddanka Iran ayaa waxa ay iska difaaceen guud ahaanba eedeymahaasi afayeenu hadlay wasaaradda umuuraha dabadda ee waddanka Iran ayaa waxa uu sheegay in eedaasi aanay ahayn mid sal iyo raatoona leh halka beddelkeeda uu Sacuudiga ku eedeeyey inuu abaabulayo arrimo ka dhan ah Iran isla markaana uu kaashanayo Israa'iil iyo Mareykanka oo uu rabo inuu uga faa'iideeyo dinaha guud ee waddamada carabta hay'adda Qani Foundation ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaa barnaamij afurin oo dadka dayarta deeq raashina loogu qaybinayo iyadoo qoysas kala duwan hay'addaasi ay deeqo raashina gaarsiisay gudaha magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi wariyahayaga aan idhaahdee Maxamed Maxamuud Timcada ayaa magaalada Muqdisho warka nooga soo diray hay'adda Qalbi Foundation oo ka mid ah hay'adaha caawiya dadka ku dhibaateysan Soomaaliya ayaa wada mashruuca afurinta ee bishan dadka ku dhibaateysan gobolada dalka shaqooyinka ee qabata bishan meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a Baladweyn, Garowe, Buur Hakabe iyo Walaweyn iyo qaybo kale oo ka mid a goobaha ay ku nool yihiin dadka danta yar waxaana gacan badan ka geysta shaqada hay-addan Xaliima Jeelaani Cabdullaahi oo ah madaxa guud ee hay-addan oo ku nool waddanka Ingiriiska Ibraahim Cabdinuur Maxamed
او آه قدوميها مدحا هيادان مقالادة بلدوين احياكها اللي الدياق اي حالكاسي كديبين ما انتو حان تاقلنا هاي مقالادة بلدوين وحان سوى قارسيني كام كان حوغا معاونا هياد اغترق شي إلي قارسي زددك طباليسان اي كسوغن كام كان وحان ما انتو حسيني هوساس سبجر اغومو كوة طباليسان يكوو ويليو باهي قارا قبا اي كسوغن كام كان قاتمو نو مغاري هاوي بنورا لي ارى دمود بورها كابي كنولا هيدا قلبي مهات سنتا بغل كيبو بغل افركن نسي والصون كندون نكاف يوم ما ان شاء الله هذا صون كنت اتسكو سو مانا صون كوالي كدمان هدن الهي والكسوغان اسنغ والسين كسوغان عبد العزيز عبد الله عبدو او احمد حقود اي صوماليا يا كور بحي شقوين كبشان اي قبطي هي ادى قلبي فوديشن saa ogtihiin ramadaanka intaan ku jirnay waxaan sameeyneynay iftaar food program barnaamij la dhahay wadne oo aan dadku ku afurineyno barnaamijki ilaa hadda waan wadnaa soonkiina wax yar aanu dhiman oo barnaamijki uuna soo gabagabeeyay ruwa sida hadda u jeedaan maanta waxaan bixineynay raashin oo gobolada aan ka bixineynay qaybta muqdisho iyo baydhowna hore ugu bixinay saa aragteen inta aan barnaamijkaas bixineynay dad ayaa nagu soo darsadeen ayagana صدق أهان وصوب بحسن دتكي أيها وحن رأينا المكشف وهل كان سي أيضا أقوم هاد أديو قيب توين أي كقاتين وحكم إذا دتك أسهان أبو محمد يو هندا معلن يو سعد مرسل يو آسيا مرسل آمنة إبراهيم يو بلقيسة أم إدمان يو آمنة إبراهيم لما أنتوا دحان لا هاي ما تايدن كجادو saad ugu qayb qaadateen barnaamijkan aan ku afurineyno dadka aan awoodin afurka iyo ii sheeg waxyaabaha dadka ay ku saxurtaan intaas dadkii ka soo qayb qaatay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin meelaha aad ka soo bixiseenna waxaan rajaynayaa in wax kheyr badan uu ilaahay idin soo gelin doono hay-addana saad ogtihiin barnaamijyo badan ayay wadaa weli hoosheedana ma istaagin way wadi doontaa inta ay joogto qaybtan soomaaliya hadduu ilaahay raado maamada waxay u taagan tahay mar walba in ay saacido dadka aan awoodin waxyaabaha daruuriga loo baahan yahay zikriye maxamuud timade universal tv muqdisho qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada laasgeel oo ka tirsan gobolka saaxil ayaa waxa ay ku baaqeen in la taageero qoys danyar ah oo laba wiil oo ay dhaleen uu ka qaaday dooxa dacar buruq oo daad uu ka socday wariyaha nooga soo warama magaalada berbera maxamed cabdilaahi soo fadhiista ayaa warka noo soo diray dadka ku dhaqan degmada laasgeel gaar ahaan magaalada dacar buuq oo ka tirsan gobolka marado jeex ayaa taasi u diray qoys danyara oo laba caruura oo keliya oo ay lahaayeen maalintii arbacadii uu ka qaaday dooxa weyn ee magaalada dacar buuq xilligaasi oo daad xooggani ka socday kaasi oo ka soo rugmaday silsiladda buuraleyda ka sarraysa degmadaasi caruurtan geeriyootay oo ahaa laba wiil oo da-dooda lagu kala sheegay 21 jir iyo 6 jir ayaa ka soo jeeday qoys reer baadiye ah oo deegaankaasi dacar buruq degan warka ayaa sheegay in caruurtan daadku qaaday iyaga oo biyo ka dhaansanaya dooxa weyn oo soconaya halka aabahoodna uu ku maqnaa wakhtigaasi geel ka lumay hooyadoodna cisbitaalka oo inay hargeysa u taalay xaalad caafimaad iyo ilmo lagu qalay oo isna geeriyooday dadka ku dhaqan magaalada dacar buruq ayaa tacsida kadib dadka muxsiniinta iyo xukuumaddaba ugu baaqay in lasoo caawiyo qoyskan geeriyaha xanuunka badan ee iska barkani ay ku dhaceen ibraahim maxamed oo dadiisu ahayd 21 jir iyo maxamed ibraahim maxamed oo dadiisu isagana ahayd 6 jir aabahoodii hooyadood bay ka maqnaayeen oo uu ka soo qaaday dooxu xagga sare ibraahim maxamed cali oo intaas sida u dirayno gabadhiina ay dhakhtar kaga jirto oo marka horeba lagu qaaday fool ilmo yar lagu soo qalo bakhtiya aabahoodna uu baadi doon awrka luntay uu ku maqnaa agagaarkii 5 galabnimona uu soo qaaday daadku la helay markaas subaxdii ku xigtay subaxdii dambe laga soo helay meydkoodii meelo kala duwan shalayna lagu aasay xarunta degmada dacar buruq yacni waxaan u joognaa inaan u tacsidayno lala wadaagno walaalkeen dhibtaas soo gaadhay aan la qaybsanno wixii lagu caawin karayana lagu caawiyo waxaase meesha taalni maxaa waliba nuqsaan leh maanta ninkaasi labadaa ubada buu lahaa labadiisii ubad ahaa isagoo ka maqan oo reerkiisii maxaan ku idhahday xaaskiisiin dakhtar ku maqan yahay isaguna baaydoon ku maqan yahay ayay masaaibtaasi la kulantay labadii ubad ahaa daad baa soo qaaday mid waxaa laga helay goobahan aan joogno goob ku dhow
midna goob ka hoosaysa laga helay maanta waxa lagu haasay xabaalaha degmada Laaskeel aan waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta kuwa halkan jooga iyo kuwa maqanba kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba inay soo caawiyaan wixii ay kari karaan ilaa wax caawiya ilmaha dhashay ayadoo qalan oo ki hore lagu qarin ka dhintay ayay dhaqtar ka taalaa labadii ay kaga tagtay gurigana waa kuwa laasay nankaasi ayaan baaq dheer baan u sheedinaynaa insha Allah bismillaahi kariim ilaah weyn oo waaxadkiinu gargaar uga soo ayaan ilaahay baan uga baryaynaa waa in dadkii deegaanka u dhashay xildhibaanada lahaa ee baarlamaanka lahaa ee kale deegaanka u dhashay wax haystay inay ganacsatada lahaa inay soo caawiyaan geerida masaaibka ee ninka ku timiday maanta awlaadiisii isagoo isagana baadidoon ku maqan gabadhina dhaqtar ku jirto uu labadii ubad ahaa uu ka tagayna uu daad qaaday horena awlaadiisii hore ay u dhimantay wax u noolna labada ay ahaayeen labadiina isaga oo ay ka maqan maanta dawa ilaahay qadarkiisa eh markaa labada caruur oo kaliya oo sagaal caruur ka sii hadhanaan ba sideed caruur salaano sheegay ayaa daadkaas soo qaaday markaa xaalada soo dhacday ilaahay sabir ka siiyay yimaan waxa laakiin inaga ino taala waxa weeyaan in la caawiyo qoyskii aabaha laftarkiisa ka wagan taagan isaga laftarkiisa baydoon baa lagu soo helay isagii baydoon tagay markii dhibaatooyin dhacday isagina baydoon baa lagu soo helay maxamed abdullahi soo fadhiistay universal tv magaalada berbera adayuu maadsan yahay wariyaheena maxamed abdullahi soo fadhiisto berbera warkaa nooga soo diray iminkana ciirgaabo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka sanaag ee qaybta ka ahaa barnaamijkii shaqo qaran ee somaliland oo dhowaan la soo gabagabeeyey ayaa magaalada ciirgaabo ee xarunta gobolkaasi waxaa loogu sameeyey munaasabado kala duwan oo soo dhoweyna wariyaha ciirgaabo nooga soo warramay yuunis ayaa warkan nooga soo diray magaalada ciirgaabo bara saabka gobolka sanaag maxamed axmed caali intiimbaro iyo maayirka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur ayaa munaasabad dhiirigelinaya islamarkaana afurin iyo casho sharaf isugu jirta ku maamuusay dhalinyartii shaqo qaran ee gobolka sanaag munaasabaddan oo si ballaaran loo soo agaasimayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka sanaag guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka sanaag xildhibaano iyo aqoon-yahanno kale waxaana markii mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii kale ay dhalinyartaasi la caweeyeen halkaasi ugu horeynba hadal ka jeediyey maayirka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur waxaanu maayirku ka warramay ujeedka iyo hadafka ay uga gol lahaayeen munaasabaddan ay dhalinyarta u qabteen caawa xafladdan aynu isugu nimi iyo casho sharaftan iyo afurada waxaan ugu talagalay hadalnahay maamulka degmo iyo gobolba in ardayda ama aqoon-yahanka reer sanaag ee ku soo noqday gobolka aanu ku sharafno ku soo dhoweyno aqoon-yahanka ardayda ah shaqo qaran waa madaxdii Barito waa waayeelkii Barito waxaan rajaynayaa inaad wax weyn nagu kordhin doontaan oo khayr la soo noqoteen oo khayrku magaalada ka muuqan doono waxaan leenahay casho sharaf un bay ahayd soo dhawaada soo dhawaada waxa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin xildhibaano aqoon-yahano iyo waxgarad kale kuwaasoo halkaasi dhalinyarta ku hambaliyey islamarkaana ammaanay barnaamijka shaqo qaran ay ka soo aflaxeen dhalinyarada shaqo qaran ee ka soo qalin jabisay tababarkii saddexda bilood ahaa ee ay dalkooda ugu adeegayeen waxaanu leenahay soo dhowaada hawl fiican oo geesinimo leh oo ku dayasho laba qabateen waxaanu leenahay halkaa ka sii wada anigu dowladteena xasbi mucaarada baanu nahay laakiin wixii wanaagsan mucaaradii mayna waanu taageeraynaa arrinta tan anigu shaqo qaran waxaan ugu beddelay oo ugu ladhay waa dhismo qaranna ayaa meesha ku jira markaa dhismo qaran baa u egtihiin oo shaqada qaranka waxay idiin wehelisaa shalayna waan ka dhawaajiyay inaad tihiin dhismo qaran inaad u dhisan tihiin cidda hirgelisana waanu u mahadnaqaynaa caaridii mayno wixii wanaagsan gobolku waa gobolkaa ka tagteen waa gobolkaad u maqnaydeen waa gobolkii idin sugayey oo aad maanta la doonayo inaad xirfaddiinnii iyo aqoontiinnii aad soo barateen iyo waayo aragnimadiinni inaad ku soo celisaan baa la rabaa waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka dhalinyarta halkaasi lagu casuumay ee shaqo qaran kuwaasi oo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada uga mahadceliyay munaasabaddan ay u qabteen intaanu xaggaa joognay waxaanu soo baranay oo markii hore aanu ama naqaanay oo nagu yarayd intaayo ismaqalkii dulqaadka ixtiraamka adkaysiga daljacaylka iyo dadjacaylka waxaan hubaa muddadii saddexda bilood ee aan maqnaa inay ahayd saddexdii bilood ee ugu faa'iidada badnaa aniga iyo saaxiibadayba ee aan noloshayada soo qaadano aad baan ugu mahadcelinayaa maayarka mudanayaasha kale si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa fikirka toolmoon ee hagaagsan uu soo jeediyey
مدحونا جمهوريه الصومالان مدن موسى بيح عبدي ان لان هي غودهانتيو دلنيردي وجهيسي غدوميها غوبلكا سناغ محمد احمد عالين تيم برو غبغبدي مناسبه داسي كهادلي ايا دلنيرتا هلكاسي اوغو سوجيديا هادلا ديري غلينا بلان قادو يو دردارنا كاله شقه قران وا سو بخدين وا سو داداشين قيب تورو غول با كغشين غوشي نس لكن waxay ku xiran tahay waxay ku gabagabowdo waa bilow waxaan idin filayaa inaan wanaag ku gabagabowdo meel kasto aynu ka ciilanahayba waxa loo baahayo cid ay naga ciiltareysaa inay idinka noqoto wax kasto baahidina inaan dabool waan isku deeyna tay wayoonis sheekh ahmed universal tv ayri gaabo hay'adda bisha cas ee imaraadka carabta ayaa waxa ay afurin u sameysay qaar ka mid ah qoysas danyaraha ku dhacan ku dhaqan deegaanka barakacayaasha عاقل يرى غوسي ما دام مقالة برعو وريان عبد علي داهر محمد بوس أيام مقالة برعو وركن نقص ودري هيدا بيش عسى إمارات كعربتها أي أكلم يصف وقرضة ضير تيدت كبرك عي تاسوا يوكل وقت هاي هيدا وضني جسم تراجديسي قبضنا هؤلاء كم يديهن قدست علاشة عاونت مسلمين تكل باتي سن تافها الدنيا الإسلام كا يدسيد مساجد سند ولا بنا أفرص ما يسا ضير تيدت كأنا ودين أفرضوا دا مال الله هاي بيش برك يسن رمضان قد هن وحولها سوق وكيل بيش عسى إمارات كعربتها هيدا سوم تراج بيزي إسلام ركالة فليسة هولها سي هايد بيش عسى إمارات كعربتها أي أفرصة ميسي تدوينة تربضان ودقان ديقان كبركة عياشا عقليره وحنا كتبرعدي ديقدنا فردا شيخ لطيفه بنت محمد بن الراشد آل مكتوب وها شخصيه محسنده وقدم قتي دباتده هيسته ددك دايرته مسلمين تا intii lagu guda jiray afurinta dadka deegaankaasi ayaa waxa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha hay'adda Soomtrak DC ee Soomaaliland Maxamed Cismaan Cabdi iyo xubin kamid ah howlwadeenada hay'addaasi dad kamid ah dadka deegaankaasi caaqliyare ayaa uga mahadceliyay hay'adda bisha cas ee imaraadka carabta iyo hay'adda Soomtrak afrad ay u sameeyeen bulshada deegaankaasi alxamdulillahi wa kafa ونصلي ونسلم على المصطفى صلى الله عليه وسلم يطيب تراك للتطوير بأننا ونيابة عن شعب أرض الصومال بأن نتقدم بالشكر الجزيل لهيئة الهلال الأحمر الإماراتي ولسمو الشيخة لطيفة بنت محمد بن راشد آل مكتوم حفظها الله ورعاها التي قام الإفطار الرمضانية في أرض الصومال لهؤلاء اللاجئين والمتضررين من الجفاف والفقراء والمساكين في أرض الصومال نسأل يجعل تلك المكارم في ميزان حسناتها يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم كفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده هل كان جوجنا وحافظ عقل يرى هل كان حكوا أفردت آذو بدن أو بغلالة يلقوا أفريا هيا دسم ترق ميلا بدن أي أفرق بحساء ay kamid tahay halkani mekaanu taaganahay koosaar maxamed cali bohol eele helay beerato meelo badan ay gaadhisay dadka masaakiinta caawimada hay'adda sanadadii u dambeysay marba mar ka dambeysa wax qabadkeedu kor buu kacay waxyaalo badan oo ay bixisay hay'addu kamid yihiin kisootulciid ay kamid yihiin raashin qalalan ay kamid yihiin caawimo dadka baahan loogu geeyay guriyahooda subhanahu wa ta'ala ay u mahadnaqayna hadda waxa loo taagan yahay hay'adda Hilaal al-Ahmar ee Soomtrak ay wakiil ayaa waxay siisaa afuro in Ramadaan bay bartankeedii bay u bilowday furay ba meeshan ku afuray inbillaah rabbil caalamin ilaahay baan ugu mahadnaqayna iyagana waa u mahadnaqayna insha Allah ta'ala waa muuqanaysa wixii ay u qabteen dadka waana wax wanaagsan علي داير محمد بوس تي فيق عالم غير فير ويل دلني راه ايام مغالدة هرقيسة وحاو كفر سميي سابون عصوبة وشاقي ان اوغو تلقلين اي بدشو سابونها ترد بضان الاغا كينا ودما دا ديبدا ويل كان او دادال بدن موچيي ايا وحاو سو ساري سابون كوا اللغو ميدا حدبا وحاو كور غلاي امور تاسي ورايستي ويل كور بحنتنا نوغو دياريي
وريهنا عيدروس عبد الله بيرشيا. وعبد الرزاق أحمد عبدي يكوحدي سا وحيكوها وليهن حلقان الديارين تاوح صوصار كيا ييب قيل لهايين وحي سماين ايان سامون تلقو مايدو وحي كسمين دير دبيعيه وعان كاروالكا سوماليدا. عبد الرزاق أحمد عبدي وحاو قناعسيقان بلاباي هران تي سندكي لبادي كوني يشان يطبانكا كاسوهو كبلاباي قول كميدا قولالكا عنتادا لغو كريو هوتيل كويا لمقالة هرقيسا حلقاسو او سامون تانيكو سميجيري قعميهيسا وحان قبلون مركي هورا انانو قعانتكو سو سارنو سابونتو لفتر كيدا ونكو تيشابي نبال انانو سامين كارنو سابونتو چيركا إلهي مهدي وانكو قوليسيني انكستو او صدح دي چهرة اوغو هرريسي تيشابو دو اي نغاحو ماطي لكي مر افراد دي تيشابو في عانا ياسوا بحضي سابونتي وانكو مرداني نسجبونا اغنو حان نقطي سابون ادي ادو تيفي عان انيقا لها فكر قو عليي مركي دمينو حالو ديغي صدح دان يرا او صاحب بضي اه او مركي دمينو برشد ديلا اساسي فكر قو حيقول ليي انيقو اركي انا ودنكي اني كتيرين برشد سميسو سابونتا چيركا إنك استوى صابون تأيت هاي وحادي قال له جبه هي إنه الماميت كنا كمدا هذا نوع حترتا إن صابون تأين كم مرنا لما أنت دي بدل جسوا له فيه هذا الشركة دنيا لقوم جعابا نظيف هاي صو صارت صابون تشركو وحي كشرتا اسمه وين وكيا لما قال ده هرجيسا وحنا كشقيا شقالة قال يسدد قف وحسو ساركو ده وح كل رجلي مدحينها سومالي لان او ايلا كل من سند كي هوري المانتا الحمد لله وحال مرنا انا نو ادكسنا قلب مشينا سيدا كامو قطبا امكا صوركا قلب كاس او ندبدا كسو لوفيني غارة هندالكا چاينا ايو دالكا دوباي اي مغالة دوباي انو كسو ايبيني قلب كاس او اسو جوجر مشينو ايو رو ماتيريال كي اي الابتي لغي سميني سابونتا او ندبدا كسو لوفينو المانتا مشيني داس ايا وحي نو سهلي انا وحسو سار كي نكردينو مركي هرا وحسو سار كو اد بو يرا ما داما ادري مكرتيد كعانتا انا اسخيرتا وحي سو سار سو لكن مانتا وحسو سار كعانو كبلوني وحوها سند كلابا كون يتضبيت ومن صدح بقول وحبو بشيبا انا نسو سارنا لكن مانتا لابا كون سقالي تبن وحي مريا سقال بقول وحبو وحكالو اوجرا ان شاء الله تعالى ان ايم كرتين انا سي كورلينبا ما دام الطلب كي ايو ددكي اي ادو برتين صابونتي دد بدنا ان لا سو خريدين مركي اوغو هريسه وحانا كو بلوونه تدوب توكان او مغالده هرغيسا مركي هور وين اوغو ادكاتب ان انا حتى توكامده كي ايبينو صابون دلكا غوديسا لوغو سو ساري واي وخي كشكيين تايدا صابونتا marka sanadkii 2017 waxaanu iska diiwaan gelinay wasaaradda ganacsiga warshadaha oo aan ka soo qaadanay leasingka warshadaha si aan dadkii kalsooni ugu beerno isla sanadka 2017 waxa noo hirgalay inaannu muunad kamid saabuunta aanu sameeyney aanu u dirno dalka Suudaan gaar ahaan Sheybaar ku yaala magaalada Khartoum Sheybaarkaas wuxuu noo xaqiijiyay saabuunteedu inay tahay saabuun aad iyo aad u tayo wanaagsan run ahaantiina tayadeedu aad u fiican tahay waxa noo soo diray marka shahaadada ilaalinta tayada marka taasina waxay kalsooni badan ku beerisaa macmiilka oo ah saabuuntan Ismaaciil Ahmed Cali waxa uu kamid yahay maamulka sarsare ee dukaanka Madarlan oo kamid macaamiisha ku xiran shirkadda wax soo saarkeeda lagu sameeyay Hargeysa Nadiifo ee uu halabuuray Cabdirisaaq iyo dhalinyarada kale waxaan mar walba ka Madarlan ahaan dhiirigelinayna wax soo saarka wadanka waxaan jecelahay wixii wadanka soo baxay ee aanu garanayno cid soo saartay waxa laga sameeyay waxyaabo badan oo runtii waxaan isticmaalnay inaan garanayno meel ay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiin runtii waa saabuun sida ay macaamiil badan oo lagu xirinayo ogtahay saabuun aad looga mahadiyay dad badan ay markay isticmaalaan Cabdirisaaq waxa uu aaminsan yahay marka la eegayo dhalinyarada tilmaamtay inay Hargeysa ka jeedo shaqalaan baahsan anuu shakhsiyan waxaan aaminsanahay shaqalaan ma jirto waayo hadii shaqalaan jirto dalka ma yimaadeen ajaanibku waxa jooga Ugandis Kenyan Suuriyaan Pakistan Bangladesh dad badan ba yimaada oo dadka dalka u soo shaqo doonta markaan waxaan aaminsanahay shaqo la'aan ma jirtee shaqo la'aan baa jirta wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdirisaaq iyo kooxdiisa ayaa mustaqbalka dhow waxay doonayaan inay noqdaan warshad weyn oo soo saarta saamunta noocyadeeda kala duwan taasoo ka shaqeysa dhulalka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika waa Cabdirus Beeshiya iyo sawir qaada Xamse Taani telefishanka Universal Hargeysa waa taay qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warkii dunida oo aad ka daawanaysaan Universal TV dib intaynu kulmi doono anigoo Nuruddin Cali Joogaba warka idin la socodsiinaya dhamaantay waxaan idin sii leenahay nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.